gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbi mucaaridka wadani Muuse Cabdillaahi Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka wadani isla markaasina saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Gabeley oo maalintii saddexaad uu xarigiisu galay waxaa la horgeeyey maxkamadda gobol degmada Gabeley halkaasi oo lagu dhageysanayay gal dacwadeedka eedaha lagu soo oogay gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbigaasi wadani Muuse Cabdillaahi Nuur kadib markii la dhageystay gal dacwadeedka iyo eedaha eedaysanahaasi ayaa waxaa gudoomiyaha maxkamadda gobol degmada Gabeley uu si toosa xorriyadiisii ugu soo celiyey gudoomiyihii saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani Muuse Cabdillaahi Suweel waxaana arrintaasi ay noqonaysaa isla markaasina ay ka markhaati kacaysaa habsami socodka bahda cadaaladda waa maxamed xasan sheekh maxamed juba gobolka Gabeley